habeen wanaagsan saaxiibayaal halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City waxaana guux qodobada ugu waaweyn ee caawanadeena waxa kamid ah maxkamadda cadaaladda adduunka oo ka soo horjeestay dalab markaasi ay gudbisay dowladda Kenya maamulka gobolka Iran oo kormeer ku sameeyay meelaha ay ka socdaan dadaalada lagaga hortagayo marka la fatahaad ka dhalata bubiga Shabeelle beesha caalamka oo warka soo saartay shir lagu qabanayo magaalada Garoowe ee Puntland gudoomiyaha gobolka Gedo oo tababar u furay maamulka degmada Bilad Xaabo ee gobolkaasi taliska qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka waramay howlgallo lagu xaqiijinayay amniga oo ka dhacay Shabeelle iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo la dardaarmay garsooreyaal maxkamadeed qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku goynaa saaxiibayaal warka raadiyaha iyo TV-ga sida uu soo saaray anigoo guuxa halkan aad kala socodsiinayo dhanka farsamada iyo kaamiradu waa saaxiibkay daacad ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan sabti ayaa sii baxay soo axad ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 13ka bisha 2aad Febraayo sanada 2022 aynu ku bilaabno maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa diiday dalab kaga yimid dhinaca dowladda Kenya kaasi oo ku aadan in dib loo dhigo kiiskii badda ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay waxana uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qaybgalka dacwada la qaadayo bisha soo aadan 15-keeda ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka waxa uu sheegay in wax walba ee dowladda Kenya ee dalab ahaa ee kaga yimid maxkamaddu ay ka soo horjeestay bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaah sayidina maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wa sallam waxaan rabaa inaan munaasabadda uga faa'iideysto in aan shacabweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in maxkamadda cadaaladda adduunka ay go'aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwadii badda ee u dhaxaysay Soomaaliya iyo Kenya dacwadaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dokumentiyada hore ay u dhamaatay 2018 December waxa ay muddaba u madlanayd in la dhageysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yiraahdo oral hearing in dhinacyadu maxkamadda hordeeda ay ka soo jeediyaan maxkamaddu go'aan waxa ay shalay ku gaadhay dhageysigii dacwada oo horena ay u muddeysay hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe sidaa daraaddeed dhinacyadu ay u soo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan ama Maarso dadka qaarba sida u yaqaan 2021 in la dhageysto dhinacyada habka virtualka ama muuqaalka fogaal aragga ah iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qaybgeli karaan dhinacyada almuhiim dacwada dhageysigeedii insha allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelisaa maxkamaduna go'aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa annagoo ku kalsoon Ilaahay ku kalsoon taageerada iyo garab istaaga mar walba dowladda Soomaaliya la barbar taagan tihiin in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed xaq iyo cadaaladna ku helno doodeena iyo dacwadeena kuna kalsoon dhexdhexaadnimada maxkamadda cadaaladda adduunka in aad noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhamaato dacwadaasi waxaan u hambalyeynaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo 4 sanadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan u ahaa la socday taageero dhinac walba ahna niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berber taagnaa khubarada sharciga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwadan ku haya waxaan leeyahay dhamaanteen haddaan Soomaalinahay guul baan inoo rajeynayaa waana ku hanweynahay insha allahu in cadaalad xaq ah ay ku dhammaan doonto dacwadani wa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka maamulka gobolka Iran ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey halka ay ka socdaan dadaallo lagu doonayo in dib looga hortago
marka la fatahaad ka dhalata wabiga shabeelle oo inta badan fatahaad oo ka sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abuugar Cali Maxamed. Masuuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda gudiga ka hortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa si wada jir ah u kormeeray wabiga shabeelle oo ay gudigu ka wadeen khodista kanaalka waraabale si looga hortago khatarta biyaha marka uu wabiga karkarada jabsado. Xaar ka mid ah injineerada dhismaha wada iyo gudoomiyaha gudiga xalalka waara Xaaji Cusmaan ayaa maamulka gobolka uga warbixiyay sida ay hawsha u socoto. Gudiga fatahaadaha xalalka waara ee magaalada Beledweyne ayaa wali wada dadaalada wax kaga qabanayaan. Fatahaadaha ku soo laabtay magaalada Beledweyne ayaa gudiga ay labadii bishan ka shaqo bilaabeen kaliya waraabale oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne isla markaana kamida kaliyaasha ku xirmay carabuurar ku soo gudoomay maadaama muddo 3 sano ku dhawaada uusan kaliyan helin wax dayactir ah saatee gudiga ayaa bilaabay in kaliya ay qodaan isla markaana ay weyneeyaan si biyaha ay kaga baxaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku xigeenkiisa dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda ayaa maanta kormeer ku tagay qaabka ay shaqada u socoto iyadoo xubnaha gudiga fatahaadaha ay shaqada ka warbixiyeen. Ugu horeyn mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismahan ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka ay shaqada u socoto. Muddo hadda waxaan u socotaa 11 maalmood ah kiliga wuxuu ahaa kiligi oo xilliga dawladdi la bixiyay oona ilaa iyo hadda aan wax dayactir helin. Dayactirka ugu horeeyay ee gudiga fatahaadda ee ka bilaabeen ayay ahayd shaqadaanu marka 12 kaas bari shaqadaan qabanay waxay ahayd ilaa 2 kilometar ka shaqeynay shaqada la qabanayna kaliya dhirirkiisa guud markii laga soo bilaabo buundada waraabole ilaa buundada Gambarlaawe waxay gaareysaa ilaa iyo 4200 meter oo 4 kilometar iyo 200 meter ah qashaqada qaabka loo qabanayna waxay ahayd in kaliya la bixiyo balac oo 20 meter ah hoosna oo 1 meter iyo bar beere iyo wax baayo ceelala laga dhaxqotay kiligaas wuxuu ahaan jir wibiga uu la ekaay wibiga markaa buuxsamay biyo qaadi jir hadii kiliga xirmay biyo baxa fatahaadaha markasta imaaneysan aan aragno Beledweyne sidaas awgeed hadda waxaan la bixin u hayaa kiligi waraabaalo waxaan rajaynaynaa inaan ku reysano Beledweyne biyo baxada ba maanta markaa hadda ay ugu dabeyso biyahaas wabiga markuu buuxsamaba kiliga uu qaado oo uu dheeray uu ku shubo wabiga dhinaca kale asoo ugu shubo kiliga weyn ee waraabale la yiraahdo ka baxa dhinaca galbeedka lama galay halkaas ayaa biyaha looga soo neefinaya waa arrimi fatahaada oo hadda dib u bilowday oo looga faa'iideysanaa xilliga jiilaalka ah waxaan jecelnahay Ilaah subhanahu wa ta'ala inuu maarkta uu Beledweyne biyaha ka badbaadiyo waad ogtiin sanadkii hore biyo waa laga xiray dhinaca Hilikiliyo iyo qooqanay dhinacaas ilaa wabiga naciidiisa haddana waxaan leenahay Janis waxaan u helnay kiligan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihii Soomaarta laga shaqeyn waayay hadda Janis loo helay waa 5 kilometar ilaa Gambarlaawe iyo meesha la yiraahdo halkaan la yiraahdo Waraabale 5 kilometar in la dhameystiro hadda kala bar u maraya 2 kilometar bar laga shaqeyn 2 kilometar barna waa dhimay yihiin ilaa dhinacaas uu sii wanaagsanaan doona gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cali Jeyte Cusmaan ayaa dankiisa si weyn u bogaadiyay gudiga fatahaadaha waxaana uu ku amaanay in aysan sahlanayn hawsha ay qabteen ayna uga mahadcelinayaan shaqada adag ee ay bulshada Beledweyne u qabteen sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan aan wax qabsanno Soomaaliye reer Hiiraan aan wax qabsanno gacmaheena aan wax ku qabsanno adinkana waxaan idinka odsana dadka inaad maamul askareysaan aad abaabushaan xoolo ka ururisaan fiiri tusaale aniga haddaan iska soo qaado ilaa 10 mobile gurigaan caruurtii diganta waa laga isticmaalaa muuminaan hal dollar lagu ridinayaa ku jira 8-4 saacadood kuma jiro mid la iska sitaa ma jiri lacag uma lagu shubaa ilaa 10 ka mobile hal dollar haddii laga tuuro ka warramo ya dadkuna ma tabayo oo guriga lagama tabayo markii qof walba intuu isticmaalay maaho waxaan loo joogin iyo ciyaalku lagu isticmaalaya soma goos kastaan waa noocaan waa inuu dhahuwa hadii waxaa la ururiyo marka gacan aaminina galaan waxaan qabsan karnaa aragtahan intaasaan idii soo jeedina waxaan idii ka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqada saaka aan arkay ee shaqo la taaban kara weli intii hadda aan joogay gobolka
شغل نوعان وبحدان له ولقبتي أما هي أدو هقبته أما كومونيتي غير هيران وهقبتين شغل بقلركيد وانت نجرب بحدان انت عن الأقلة هدي جسنا ويرد هدي كلمة بتشغلنا ليه كرا وأكو أمانتين لكن وعن ذلك أنه ما يهو كوم تشغلنا بلدويني ayaa markaa uu buuxdaa fiyowabiga waxa ka dhasha saameyn balaaran oo geysata dhibaatooyin kala duwan oo ka soo gaarta shacabka halka ku dhaqan Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare Radio TV City magaalada Jowhar aad u maasantay Abuukar beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka lagu wado in magaalada Garoowe uu ka furmo 15ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo aadan saaxiibada beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shir lagu wado inuu ka furmo magaalada Garoowe ee maamulka Puntland taariikhdu markaa ay tahay 15ka bishan aynu ku gudujirno ee Febraayo sanad 2022 kaasi oo ay isugu iimaanayaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan ku dhawaaqida in madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya ay kulmi doonaan 15ka Febraayo si loo dhameystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiska doorasho ee 17ka Sebtembar loona siyaanba qaadi lahaa horumarkii laga gaaray intii ay socdeen shirkii madashii dhuusamareeb ee dhawaan qabsoomay saaxiibada caalamku ma aaminsana in su'aalo ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedka muhiimka ah waxaan bogaadinaynaa madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada iyagoo ku shaqeynaya kuwada shaqeynaya niyad wax lagu dhiso inay xaliyaan arrimaha yaryar ee ka harsan wada hadalladii dhuusamareeb isla markaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban kaasi oo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17kii Sebtembar waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay wada hadalladii ka bilowday dhuusamareeb si dhaqso leh loo meel mariyo marka la gudagalo wada hadallada soo socda waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka in ay si joogto ah ula xiriiraan ulana tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed si wada hadalladu u noqdaan kuwa laga baaraan digay waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa talooyinka halka dhinaca ah oo ay dhinacyadu kaligood qabaan isla markaana si dhaqso leh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geeddi-socodka doorashooyinka ee 17ka Sebtembar si loo doorto madaxda Soomaaliya ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliyana looga hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa uu tababar u furay maamulka degmada Beled Xaabo ee gobolkaasi waxana uu kula dardaarmay dhammaan ka qaybgalayaasha tababarkan in ay casharada qaadanayaan ay u dhigan ogolaadaan isla markaana ay dhaqan geliyaan dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday in deegaanada dawlad goboleedkaasi Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo oo xaaladiisu hadda ay tahay mid la isku haysto isla markaana doorashada qayb kamid ah isagu ay hortaagan tahay waxa uu sheegay in xilligan meelo fara badan oo gobolka kamid ay amniyo ka jiraan hase yeeshee waxa uu yiri oo weliba tababarkan lagu dardargelinayaa sidii shacabka iyo lamaha amaanka iskaga kaashan lahaayeen sugidda amniga degmada Beled Xaabo ee gobolkaasi Gedo saraakiisha amniga booliska iyo nabad sugidda iyo milatariga odayaasha ugaasyadanada nabadoonnada hooyooyinka dhallinyarada dhammaan culimada aad baan idin salaamayaa barnaamij waxaa jiro oo aan rabno inaan samayno maamul wanaag oo maamulkii in la hagaajiyo shaqo tilmaamis wax la yiraahdo loo sameeyo oo qof walba shaqadiisa iyo hawshiisa loo hagaajiyo maamul wanaag maamul iyo maarayn marka la yiraahdo waxa weeye waa wax la barta weeye in qofkii inta la yiraahdo maamul baa tahay warqad inta loo qoro la yiraahdo maamul baa tahay rag lagu sii dhexdaayo ama dad lagu sii dhexdaayo waxaa ka fiican in casharada seminaarada la bixiyo si uu u fahmo marka barnaamijkaasaan wadnaa oo aan dhammaan rabnaa inaan gobolka oo dhan aan ka fulinno haddii ilaahay yiraahdo insha allahu tacaala waxaan hadda kasoo bilownay degmada Doolow waxaan ku xijinay Beled Xaabo waxaan ku xijinaynaa Luuq kadib Garbaharey waxaan ku xijinaynaa Baardheere Buurdhuubo
saasaan u wadaynaa markaan soo dhammayno insha allah. Haddana waxaan rabnaa guud ahaan inaan haddana gobolka isugu tagno haddii ilaah yiraahdo, annagoo kaashanayna macalimiin waaweyn oo qabiiro ah haddii ilaah yiraahdo insha allahu tacaala. Qaybaha bulshadana waxaan rabnaa iyaguna inay nagala qayb galaan oo intaas aysan naga harin. Wax walbo waa madaxa, madaxa maamulku waa madaxa. Markii la hagaajiyo wax walba waxaa noo hagaagahayo, wax kastaa noo hagaagahayo oo arrimaha bulshada, markaas inaan sidaas u hagaajinno haddii ilaah yiraahdo. Marka ujeedka naga saas weeye, waxaan rabnaa muddo 3 cashe inuu noo socdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedkan Shabeelle ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay. Ciidanka xoogga dalka militariga, kuwa Bangaraafta iyo Gorgor oo ay ku jiraan kuwa nabad sugidda ee sida gaarka u tababaran ee NISA ayaa waxa ay iyagu howlgallo kala duwan ka wadeen deegaanada dowlad goboleedkan Shabeelle. Taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta gobolka Hiiraan, General Trade Show, ayaa waxa uu ka warbixiyey maalmihii ugu dambeeyey howlgallada socday iyo waxa lagu soo qabtay. Waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay waddo muddo 7 ah. Hawshaas maxaan ku lagu sifeynayo burcad shacabka Soomaaliyeed dhibaataysay ee maalin walba dhibaatada ula taagan ee maxaan ku lahaa bixisadan shacabka. Howlaha aan la qabtay qaybta 72-aad guutada 4-aad iyo guutada 3-aad halkan ay ka qabteen iyo maxaan ku lahaa iyo danab iyo maxaan ku lahaa ciidamada deegaanka shaqab badan ayay halkan ka qabteen. Deegaano badanna waa laga saaray sida gaab madax buracmadoobe, duurkaamo bareeye, shameeto, day labana. Sidaas darteed welina hawshu ma dhammaan, cadowga waa la sii daba joogaa. Insha allah hawshuna waa socon doonta. Cadowga waxna waa laga qabtay, waxna maxaan ku yiraahdaa waa la dilay, waa dhinteen dad badan oo la qabtay oo cadowga maxaan ku yiraahdaa isdhiibay, qoryihii maxaan ku yiraahdaa soo dhiibay ayaa jiro la qabtay. Sidoo kale dad meesha ku dhintay oo iyagoo dagaalamaya ay ciidamadu ay dileen ayaa jiro oo maxaan ku yiraahdaa 18 ah. Alxamdulilah waa sii wadaynaa haddii la yiraahdo. Waxaana daba socon doonaa insha allah. Wax hadda oo cadowga uu ku tooran yahay ma jirinba, insha allah deegaanadan waa laga sifeynayaa iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed hadduu ilaah yiraahdo. Mahad celinaynaa ciidamada danab oo shaqo wanaagsan la qabtay qaybta 72-aad, siiba labada guute, guutada 3-aad iyo guutada 4-aad, ciidamada danab iyo maxaan ku yiraahdaa dadka taakuleeya oo maxaan ku yiraahdaa sida dowladaha aad iyo aadka noo taakuleeya, aadaan ugu mahadcelinaynaa insha allah. Howl fiican ayay nala qabteen, waana mahadsan yihiin dowladahaas oo ay taakuleeyaan Soomaaliya sida Mareykanka oo kale. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa hawsha ay nala qabteen. Waxaan rajaynaynaa inay hore noola sii wadi doonaan hadduu ilaah yiraahdo. Sidoo kale dowladeenna iyo ciidamada taliyaheena xoogga taliyaha ciidanka dhulka waa u mahadcelinaynaa maxaan ku lahaa dhiirranaanta iyo maxaan ku yiraahdaa hore u socodka iyo maxaan ku yiraahdaa wacyigelinta iyo dhiirigelinta ay mar walba ciidamadooda la garab taagan yihiin. Aad ay u mahadsan yihiin madaxweynaha qaranka iyo maxaan ku yiraahdaa ra-iisul wasaaraheena iyo maxaan ku yiraahdaa madaxda qaranka oo dhan. Aad aan u mahadcelinaynaa, annagana waa kasoo dhalaalaynaa meesha aan rabno insha allah. Yoolkeenna waxa weeyaan inaan cadowga burburino oo aan ka saarno dalka. Iyagana waxaan leenahay isu soo dhiiba inta aadan dhibaato kale la kulmina. Waxaa diyaar laydin leeyahay idinkoo ka faa'iidaysanaya baaqi madaxweynaha. Isu soo dhiiba insha allah, waa dhaqan celin iyo wanaag badanna waa kala kulmi doontaan shacabkiina sharafta leh. Aad idiin soo dhaweyn doonaan. Waa taliyaha ciidanka xoogga qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Baashi Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey garsoorayaal maxkamadeed oo isagu uu sheegay inay muhiim tahay in ka shaqeeyaan cadaaladda. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in waxa kaliya ee dal lagu dhisi karo ay tahay cadaaladda, islamarkaana garsoorayaasha ay ka feejignaadaan waxyaabaha bulshada dhibaato ku keeni kara. In dadka halkan fadhiya ee ka kala yimid Galmudug iyo Banaadir ay yihiin garsoorayaal ku yimid hannaan hufan oo daah furan oo tartan ah oo xirfadooda iyo kartidooda ku yimid, inaad tihiin dad aanu oday keenin, caaqilaanu keenin, suldaanaanu keenin,
وسيرنا أنو كان الحل دبانا أنو كان إن تهين دب أنت الله فري ترتن صعد صدي كدين الله امتحاني قرآن يافبا كنا صوب حي هنان كاسي هفن عدالة دكوس الله يسا تاس مركا هلكا وحلقا ربا إن ايدي نقطو عشر أصير يدوم كبع عدالة دو هشين عدالة دو صوب حدين أمد الصوماليات إن دو هذيك تان عدالة ويقف كستا أو صوماليات أما قف كستا أو آدماء أو كنول جيجة صوماليات أما مركاج هو جيجة صوماليات أو الدعوة كيجة شكر صور كدلكو وحد تمانية يا أو كارتشين يا أو كافلة يا إنه عدالة كاهلو سيادة دوبا مركيا ترتك كوشرتي عدو فيلي سي عدو تمانية سي عدسكو ايدين سي سوالها بدن إياه طلو عدالة مهلي دونتا مركا واحد اوغاتا قف كستاينو قواد دارين كياد قبتي قف كستاينو سويدين سواليها سويدين سي قف كستاينو فيلي يو يحاد فيلي سي تاسبا لين نغرابا مركا إنينو رومينو وعينو دب كدقنو وحانا لين نغرابا إنينو آمينة دمانتين inaynu kaalinta ugu mudan ee ugu muhiimsan ee ugu mugaweyn aynu ku leenahay dib u dhiska iyo soo kabashada iyo soo celinta Soomaalinimadii inay halka ugu mudan ee laga soo celin kara inay tahay garsoorka waxaan arintaa idin ku adkaynayaa waxa weeye hadii aynu inteen halkan fadhiideentay naga maqan xilkaasi isa saarno waa in waajibaadka iyo masuuliyadda aynu qaadano waxaynu soo celin karnaa Soomaaliyada aynu rabno inaynu helo wa Soomaaliya oo sharciyo shaqeeyo Soomaaliya waxa ugu sareeya uu yahay sharciiga Soomaaliya sharciiga la isku xukumo Soomaaliya qof walba oo sharciiga wuxuu u hoggaansan yahay waayo garsooraha degmada fadhiya wuxuu amarkiisu ka fuli kara meel kasto oo dalka wuxuu amri kara qof kasto oo dalkan ku nool darajo kasto uu leeyahay cid kale oo awood dalihi ma jirto waxa awood u leeyahay inu xiro qof kasta waxa wad leeyahay qof hanti haysta inuu ka qaado qof kale ku wareejiyo waxa wad u leeyahay qof inuu ku xukumeen nafta laga qaado waxa wad u leeyahay qof inuu xukumeen xurriyadiisa laga qaado xabsi daayn ama 10 sano ku qaato cid kale awoodaalo oo garsooraan ahayn ma jirto mar hadaad maanta ku soo beerteen waxa la idin ka rabaa waxa la ilaahay biyo socda biyo fadhiya dhaqaajiya waxa la idin ka rabaa inaad noqotaan biyihii socday ee dhaqaajinayay biyuhu hadii ay fadhiyeen garsoorka dalka raga halkan hortiina fadhiya ee tababarayaasha ee muddo 6 toddobaad oo tababarka idin siin doona waxa weeye rag sidiina soo kala yimid laakiin goostay oo go'aansaday inay iyagu tabaruc ugu shaqeeyaan garsoorka wax ka baxsan shaqo maalmeedkood iyo intii loogu talagalay waa garsoorayaal shaqadooda ugu badan waxa weeye inay dacwadaha ka garsooraan laakiin waxay go'aansadeen iyadoo lacag lagu siinayn iyagoon beer dhimaanay ku qaadanayn iyagoon cid ugu abaalgudaysa ay jirin waxay go'aansadeen inay iyagu qayb ka noqdaan isbeddelka aynu rabno dalkan inuu ka dhaco waa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka markan warbixin ayaan idin kaga diyaarinay sida markaasi ay dhibaatooyinka kala duwan u soo marto qudaarta noocyadeeda kala duwan gaar ahaan kabsarta iyo sidoo kale asalaatada waxaan dhaxtaaganahay beeraha lagu beero qudaarta noocyadooda kala duwan sida ansalaatada iyo sidoo kale kabsarta iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan oo aad ku aragteen suuqyada qaybahooda kala duwan guud ahaanba Soomaaliya gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Hirshabeelle waxaan idin kala soo hadlaynaa mid ka mid ah beeraha lagu beero qudaartan waxaan ila taagan oo garabkayga taagan mid ka mid ah dadka beerta qudaartaasi isla markaana nooga warami doona dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi ay kala kulmaan xilliga la beerayo hadii ay ahaan lahayd abuurka iyo sidoo kale hadii ay ahaan lahayd talaalka markuu hore soo dhabo bal magacaaga iyo qaabka qudaartan loo soo saaro iyo sida ay u kala baxdo bismillaah magacaygu waa Faisal Ciinta Shirey oo degan degmada isku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan degmada Jowhar kana tirsan beeraleyda beerta qudaarta iyo dalagyada kale qudaarta hadda aan dhaxtaaganahay waa qudaarta MSG waxa la leeyahay qudaarta ansalaatada iyo koostada iyo kabsarta iyo geeda riixaan ah
أفرت صنوع عن رحتاجنا جيت كأنسلات هذين كأجور ملابا نوع على تلا على وحياة مرنا ولا فردية أو حالة دقة قاعن كفردين مرنا وحالة سمية سمساي وحليرة دول كلها جاجينا سمساي أنا لو دقة ولا تلا لا مركي أي سوبر بارت إلى وقت ما الموت جرتوا ولا تلا لا وحي كوجا ليس دول كلها وقت إلى أيه هل بيل ماك كنتن ما الموت كنتن ما الموت كدبنا وحي نكون يسهر في الجريتانك مركي عاد نخالي ستوى هذا وحي كده وده قدرت عاد جديد وقت الجريتانك لابا جرا ودمن أبيل سي دابل سي كده سوقي جليسة. مركا عواش بود عوام إيشي عوام إيشي عوام حبذا رباتوين بذا نجرو أكوري ما المحيال وحاجرو إن مج إيشي ودرو كده وحاجرة الحيال جلايو أو رباتو جيسنايو سمو كذا يالو هذه أت استعمالش سنتي لو قتلك لترحجاسه وكقولي سني مرك خاركوت وحال استعماله دتك كمر شارك وحي ربان سمو كأي كستان إني كبحانة جناسة تذا إني كبحانة وقدمان أت أديكن كينتي بيرتو أت كبوفيس سنتي أيد إسكالان سونك دوما أت كبوفينيسة نبات أخبرك كج إيمانيسو مرك وحافي عن سنت أي أيد اللي ذا أيد كسبنت إلا كانوا دل عذر كهاي مرك أت في رصدنا سنت وكسبرين يا إن كينتي أت كبوفيس كدبنا أت سميسيت ما يعيش واحد بربير اللي يراه ورابن يديارسيد وحادي أتس وحيسيد كدبنا سوق أت جيسي سوق لبا جروي وقتين هذا سان أو جيلك وجرو وحيلي ذا لعك لكن مرك بب إيسي ودحرن سيد أنك سومالي وين تقول هذا بدحرن تقول هذا أنا كواحد نقول هذا ودحرن أو سفر مهاينه وحي إيماني سخسارة بدن هذا إيسو محيالي قبل كنجي سقطت سوق ليسو ملو علين كرو وكتير بدن تاعي سوق يد جوار آدي أي مركزي هوس ولا عمانة أكرر بمحي أجد وين تاعي مرك الله تلالو يو مرك الله أبو ربو مرك الله تلالو وحي أجد وين تاعي مرك الله أبو ربو وسوق الأخسين بدن تاعي مرك آد مرك أنا بدن مرك الله أبو مرك الله أبو ربو أبور أهان لو فرديو وحي كو إيماني سأفرتن إشان معلومات أكو إيماني سأكو إيمان ميسا مدان كلو تلالك أي تاين شن إيه اللواتن معلومات ورتو وحكو برباريني عن صلاتة دا سمسايد وحي ليرا أكو ديارسي سمسايد مركز كو ديارسي تلالك يدو وحكو قادنا إلى سدح بيري أفر بيري معناها ومال إيادو كو لوسو دياري مال إيادو لو سمي نولكو والا حقاجينا مركز لها حقاجيو وحالو سمينا الروك أما الصول والا جح جحا أيدو بدنا لو شوا مركز دلتو ما شاء الله بربارينا بربارين تلا برباري كدي بالك سيبا أجد جد لو تلالا مرك أورا ل أول أول شو بس مساعد وحتى شخ واسكوله بده ومركز أورك والكلب ده هنا جد جد سيدا أتركيس لولك هذا سيدا لو فيدي أتركيس سيدا سوكل الله بيرا مركا وحي خادني سام مركا بل يبر إلا إلا بات معلومات ما خواي أديك سديت معلومات كده بات إيه مدة تلالك إيه خادني سه مدة فرد إسكنة إيه أفرتن إيشام معلومات واحد ديال الدياري أفرتن إيشام معلومات ككور مسؤني سه وقرمي سدى أيه أوبا هيك لا بدن تهي ما لا ورابيا أما وحجر ووقت يكوبان ولا وراء ما لا بحلي لا ورابيا سدى حلي ما لا ورابيا أما وراب كده وحي كسؤال إيه سه بس مرك أي أو منطقة وراب مو قانع إيه مر بمرك أي رئيس كتجر مرك لا ورابي ولا فلا مرك لا فلا كده من وراب للقلا هادنا مرك هديلي أي إيش رئيس كتجر هادنا إسلام مرك إلا تضاب سديت وراب واحد مرك أقدام بس ساعة نقطة وين كنقطة فلوق على جوجينا وحي نقول إسا إن عدات قلول يلا تالروا بيه مرك هرك ورابي جرتي بيه كتم بدن السنة سدي سكو قبضت عليهم ويلا تو قلول في عن ويلا تو أي أمعاته أي أمعاته ها كوستا ده كده كورنا جدنا كوستا ده سدة تن لوبيرا لو بيرا أما ويك دوبنته لا بده بوا لو بيرا سيدتن لو بيرا لو بيرا لكن واحد كدوبنته تن جيت قال لجوينا كوست الجيت كده لما جوية على أنت على جرنا ولا حيرنا هدنا ولا داوينا هدنا جيت كسيدي سوقيه جيت كسيدي سوقيه سيدي سوق على أنت إلا إياه سدح جر أفر جر شن جر وجرني إسا كدوا جيت كدي دخو دخني ما كدرين تأس كبدل إسا ميت كسب أك أك جرني ميت كسب برامن ميت كلو يدنا كفسرتا كفسرتا دور نوع على أي تاي ميت أو جاب أو لسيبنا أيو أو مرحدي سوبر بارت أو لسيب aan la jareen ee mid kabsar hindi la jiraa la jiraa mid aan kula tan oo noo muuqato waa kabsar hindiga waa la jiraa sida miisha waxa loo qaadana qorofey waa la jiraa suuqa la geeyna hadana waa la waraabina waa la daweyna sideed ku soo noqday laba jeer saddex jeer jeerna marka dambe awura loo deysana adoo ma santa daawadayaal sida aad wada daawateen waxa kaasi uu ahaa Faisal oo kamid ahaa dadka beerta qudarta noocyadeeda kala duwan isla markaana ku dhaqan caasimada dowlad goboleedkan Shabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar ee waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee ka soo maran xilliyada ay soo saaraan qudarta hadda uu idin soo sheegay sida bagalka koosada iyo waxyaabo fara badan oo suuqyada magaalada Jowhar iyo sidoo kale suuqyada kale ee dalka markaasi aad ka heshaan oo si raaxo leh waliba aad ku cuntaan balse ma ogdiin dhibaatada laga soo maray waxa Faisal dhanka kale uu sheegay in ay kala duwan tahay marka qudarta la beero iyo sidoo kale marka la talaalo
qabiid dambe warka ayaan isla soo garnay saaxiibyaal gudahana way igeen taas warkii raadiyaha iyo TV-ga si tii aniga guuxa ayaa soo saaray halkana ka soo jeedinayay saaxiibkay daacadanka farsamada ayuu ka qabeynayay inta aan ku kulmi doono warkankii saxigana isma dhafno